runtii wasaaradda waxbarashada shaqo badan bay la qabteen, wasaarad walba way la shaqayn jireen. Hawlaha ay annaga nala qabteen hawlo lasoo koobi kara maaha. Golaha cusubna waxaan ka rajaynayaa inay sidii oo kale ayaguna noola shaqayn doonaan. Waxaan kaloon leeyahay waay aragni baa soo kororsateen, khibrad baa kororsateen, intaa xaqiiqadii baa ogaateen. Golahan cusub waay aragnimadiina waa inaad la dhinac istaagtaan oo markii doorashada laysu markii la tartamaya dee nibadu riixaye ay niyadeena ka baxdo niyad saafiya waxaa haysaan iyo waa aragnimo waxaa korsaa intii kororsateen aa ku wareegsaan oo kula shaqaysaan. In halkii laga sii amba qaado waxaana muhiima in uu inahago qorshe aynu dejisanay oo wadajir aynu u dejisanay oo degmada Hargeysa aa u dejiseen oo dadweynuhu markii la dejinayay ka qayb qaataan oo dadka dayarti ay ka qayb qaataan qorshaha iyaga lagu horumarinayo oo ganacsatadu ay ka qayb qaadato. Marka la wada yeeshee ownershipka la dareemo ayaa la sii amba qaadi karayaa geega. Warhede war xabiib sawtii berigii aad sheekaysanin markaasu ku yidhi naxagaad ku aragtay nin barasho intuu soo galo soo xeeyeemka u dhammaaday sidaa waynaanan shaqayna laha wanaagsan aynu ku ololayn waa inuu socdo. Dadweynahana waxaan leeyahay horta intaana taa ka bixin waxaan leeyahay weliba anigu wasiirka waxbarashadaane golaha deegaanku waa inuu shaqeeyo golihii deegaanka ee degmada Hargeysa oo aanu u shaqaynin golaha deegaanka ee caasimada oo degsiimo ayaa Hargeysa ku yaala, degmada Hargeysa hoos yimaada marka magaalada caasimada laga reebo degsiimo waxaa laga wadaa in marka waxaan joognaa abaarso waa degsiimo, halayo waa degsiimo, toon waa degsiimo, 199 baa ku yaala, 101 baa iskuulale, 98 ka kale ma laha iskuulo. Qorshaha waxaa ku jirtaa in 5 sanadood soo socota 98 kaasi aan la helin degsiimo dambe bila iskuula. Sanadkii dhaweyd Soomaaliland 606 meelood ayaan lahayn, markaan imi 706 baan lahayn, 100 baa noo suuragalay in aanu dhisino sanad gudihii anagoo wasaaradda hay-adaha caalamiga dadweynaha dowladaha hoose iyo xataa Gorbachev ka qayb qaateen. Sanad walba 100 ama madaxweynaha noqdo, wasiir, maayar, guddoomiye gobol, wasiir, waa inaynu la shaqayno, waa inaynu la shaqayno oo aynaan u qaadanin ama xisbiyada aynaan u qaadanin in qofka la dhaliilo. Dhaliishu waxba ma tarto, dhaliishu markay toosin tahay bay wanaagsan tahay, laakiin dee ku xumeedo naf bale qof kuma niyad jabinaysaa. Faradu ilaahay baynu yidhi ilaahay adeeca mareekada dadka madaxda waxa lagu xisiyay ilaahay adeecu laahu wa adeecu rasuulu calayhi salaatu wasalaam wa ulil amri minkum iyo kuwa ulil amriga aa u dhiibateen xukunka cabdikariin iyo maayar ku xigeen qadar iyo golaha deegaanka xukunka in baynu u dhiiban wa ulil amri shaqay weyno tabixi weyno u dhiibi weyno waa inu talada wanaagsan u dhiibi weyno xumaanta ka ilaalin weyno dminkum sidii reer Bani Israa'iil odhan bayno
oran mayno ka tooreen aayadna way qaateen duubka aayad quraanay